Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada mar kale channelkayga Soundfit. Maanta waxaan rabaa inaan idin la wadaago muuqaal aan uga hadlayo lixda exercise ee ugu muhiimsan bicepska. Exercise-yadan waxaan u soo doortay anatomy ahaan muruqa bicepska sida uu u saabsan yahay. Waxaa jira gacanta markii la fidiyo stretch position exercise sameynaya, kuwa markii gacanta kor la isugu keenaad u sameynaya jiro, iyo waxaa jiro exercise-yo dhexda sameynaya. Haddaba lixdan exercise aan sameyn doono muruqa dhan walba ayay u sameyn doonaan. That's why aan u dhahayo lixda exercise ee ugu fiican bicepska waa aniga fikrad ahaanteyda. Okay, exercise-yadaas ayaan guda galeynaa. Exercise-ka ugu horeeya waxaan ku bilaabeynaa barbell curls. Exercise-kan aad ayuu muhiim ugu yahay bicepska ama muruqa hore. Haddii aad dooneysid inaad dhistid, exercise-kan waa inaad jadwalkaaga ku dartid. Exercise-kan wuxuu aad u sameynayaa qaybta stretch position-ka oo gacanta hoos markaad fidisaa ayuu aad u sameynayaa asaga. Qaybta kore ee squeeze position-ka aad uma sameynayo. Waa exercise weyn oo gacanta u fiican. Exercise-ka labaad waxaan sameynaynaa cable curls. Cable curls-ka anatomy ahaan muruqa hore labada meel buu ku sameynayaa. Markii aad fidisid, muruqan wuu sameynayaa stretch position-ka, kor markii aad keentana aad ayuu sameynayaa. Marka waa exercise asagana aad ugu fiican muruqa hore, wuxuuna ku jiraa lixda exercise ee ugu fiican aniga ahaan. Exercise-ka saddexaad waxaan sameynaynaa inclined dumbbell curls. Exercise-kan aad u jeedid asagana wuxuu aad u sameynayaa isqaas ahaan markaad gacanta fidisid, asagana aad ayuu ugu fiican yahay bicepska, waana ka mid lixda ugu fiican fikradeyda. Exercise-ka afraad waxaan sameynaynaa exercise-ka loo yaqaano spider curls. Exercise-kan wuxuu aad ugu fiican yahay qaybta kore oo markaad muruqa isku keento, waana exercise qofka markii aad doonaysid inaad samaysatid bicep peak, waxa loo yaqaano bicep-kaaga inuu meesha kore ka soo kacsanaado. Haddaba spider curls-ka ku dadaal. Exercise-kan barbell-na waa ku samayn kartaa birta dheer, dumbbell-iskana waa ku samayn kartaa labadaba. Exercise-ka shanaad waa exercise-ka loo yaqaano waiter curls. Exercise-kan caadi innaba maaha, bicep peak ama meesha kore inuu bicep-kaaga soo kacsanaad aad ayuu ugu fiican yahay. Haddii uu kugu cusub yahay, exercise-kan ku dar bil gudaheed, bicep-kaaga oo soo kacay ayaad arki doontaa. Exercise-ka lixaad ugu dambeeya waxaan sameynaynaa hammer curls. Waa hammer curls-ki oo laakiin markaan aad dumbbell-ka horey keenaysid, xabadkaaga horey keenaysid. Exercise-kan wuxuu aad u sameynayaa maadaama exercise-yada aan ku dooranaynay anatomy ahaan ama muruqa bicep-ka sida uu u samaysan yahay. Exercise-kan wuxuu sameynayaa brachialis muscle, muruqa loo yaqaano. Waa muruqa yar ee u dhexeeya bicep-ka iyo tricep-ka, taasoo ku siin doonta full bicep ama full arm. Haddaba exercise-kan asagana aad ayuu fiican yahay. Okay, asxaabta, waa ka lixda exercise ee ugu fiican
biceps-ka ama muruqa hore fikradeeda ahaan. Muqaalada waxaan soo duubay intuu shoulder injury-ga ama garabka dhaawac iga soo gaarin. Maalmahan asxaabta qaar sidee la socdaan waxaan uga maqanahay jiimka shoulder injury oo 2 week ka hor isoo gaaray. Insha Allah hal isbuuc kadibina jiimka kusoo noqda ayaan rajaynaya, hadda wuu iisoo fiicnaanaya garabka. Waa ka marka 6 exercise ee ugu fiican biceps-ka. Marka muuqaalka markaas ayaan soo duubay, maan soo gelinin laakiin ma edit gareynin, hadda ayaan edit gareeyay. Waa mahadsan tahay muuqaalkan maadaama aad daawatay. Haddii aad ka heshay muuqaalka sidoo kale like saar. Haddii aad jeclaan lahayd muuqaalo badan oo kan lamid inaad aragto, subscribe garee. Wixii aad jeclaan lahayd comment section-ka igu soo weydii. Waad mahadsantihiin asxaabta. Insha Allah muuqaalo xiga ayaan soo geli doonaa markii aan jiimka kusoo noqdo. Waa mahadsantihiin. Bye bye.